بسم الله الرحمن الرحيم. إن si loo fahmo أهميّة uu leeyahay baarlamaanka, waxaa horta muhiim ah in la fahmo shaqadiisa iyo أهميّة uu leeyahay marka la eego state-yada, macnaha markii la eego institutions-ka state-ka ama yani in hay'adaha dawliga ah ee dawladda. Marka la eego baarlamaanka meesha uga jiro, in badan dadku waa yaqaanaan, fahna waa ka haystaan in Soomaaliya ay tahay dawlad baarlamaaniya oo macnaheedu ay tahay in inta badan shuruucda in dalkan bacdama yani baarlamaanku yahay hay-adda sharci dejinta loo yaqaano, in ay xoogooda soo maraan ama sharci sameeyayaashan ay yihiin baarlamaanka. Meelo kale shacabku waa kasoo bilaaban karaan sharciga, golaha xukuumadda waa kasoo bilaaban karaa, civil society wuu kasoo bilaaban karaa, laakiin meesha sharci dejintu waa baarlamaanka wey. Sidoo kale dadku way ogyihiin in badan hadda inta badan madaxdeenna dalkaad sida u maraya waxaa doorta baarlamaanka. Mar haddii uu baarlamaanku yahay in sharci dejintii ugu sarreysay, isla markaasna uu yahay kii soo saarayay madaxda dalkan hogaaminaysa ee ku ilaalinaysa dastuurka dalkaas, waa warshadda dowladnimadeenna ugu muhiimsan wey. Intaa waxaa dheer, baarlamaanku markii duruufaha Soomaaliya lagu eego, waxa uu qeyb weyn ka yahay dib u dhiska dowladnimada. Ogow, Soomaaliya dowlad maaha, Soomaaliya dowladnimadii waa ka burburtay, waxaa dib loo soo dhisayaa dowladnimadii. Waxaa lagu jiraa hayaan ah in dib loo soo dhiso dowladnimadii Soomaaliyeed ee burburtay, anaga gacmeena ku burburina. Baarlamaanku wuxuu u yahay unit aad iyo aad muhiim u ah arintaas ka shaqeynaysa. Dabcan doorashada madaxda, qiimeynta madaxda iyo ansixintooda, iyo shuruucda oo ugu muhiimsan wax walba dejintooda ayuu qeybta ugu muhiimsan ka yahay. Baarlamaankeena oversight-ka ugu sarreeya ayuu ku leeyahay dastuurka iyo qoritaankiisa, oo yani labada aqal guddi ka kooban ayaa dastuurka oo dhan yani dusha ka eega qaabka loo sameynayo sida uu socdo, oo iyadana muhiim u ah in dastuurka la dhammaystiro, taasoo markeedana muhiim ah in dowladnimada la dhammaystiro. Marka hay-adda noocaas, marka dadka Soomaaliyeed ama heer dowlad goboleed ha joogaan ama heer federaal ha joogaane, mar bay helaan fursad in ay soo diraan. Marka yani su-aasha ugu horreysa maskaxdaada kusoo dhacaysa marka waxa weeye, hay-adda ilaa iyo xadkaas ah oo halbowlihii nolosha Soomaaliyeed yani ka noolaayeen fadhida, yani xildhibaanka aan soo dirayno karakterkiisa iyo dabeecadihiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo aqoontiisa iyo waxa laga fili karo iyo taariikhda uu leeyahayba, ahamiyadda ay leedahay ayaa marka ugu horreysa kugu soo dhacaysa. Si Soomaaliya ma aha in dowlad la maamulo, waa in dowlad la dhiso uu arintaas kaalintiisa uga qaato. Waxa ayaan dara ah inta badan dhaqanka ugu horeeyo iyo intellectualska dadka aqoonta leh Soomaaliyeed waxa ay u soo diraan baarlamaankaas the weakest link, waxa la yiraahdo dadka ugu hooseeya consistently waxay u soo diraan midka iyaga dhiba, mid ay lacag ka soo qaateen, waxay u soo diraan mid yiraahdaan in guriga yani caruurta ku korsado isaga dhibaataysane. Qofka noocaasa ayay waxay u soo dirsadaan qofka la rabo in uu dhammaystiro baahida intaas le'eg. Macnaheedu waxa weeye waa qof abuurkiisii cunaya weeye, waa qof waxa weeye yacni beeranaya tiintiin oo markaas raba inuu cambe gurto weeyaan. Waa wax garashada Ilaahay uu dadka siiyey ka hor imaanaysa. Intaa keliya maaha, mas-uuliyadda uu ninkaas geysto hadday ahaan lahayd qofka uu doorto, lacagta uu qaato, waxa uu ka shaqeeyo, intaasba ma aha in ku ag yacni mas-uuliyad isaga ka tirmaysa maaha. Qofka noocaas u soo diray baarlamaanka, mas-uuliyaddeeda waa uu qaadanayaa Ilaahay hortiis iyo taariikhdaba. Dembi kasta uu qofkaas ka galo ummadda Soomaaliyeed, weliba xilligan ay ugu baahi badan tahay inay dowladdeeda soo dhisato, qofka noocaas soo diraya wuxuu ku leeyahay eed. Waxaa kaloo eed iska leh, inta buuxin karta kaalintaas oo dhan ee garanaysa oo iyagoo og iyada oo maanta la xulaya baarlamaankii gadaal iska fadhida oo leh
hawshaas ka kala qaban doona oo free ride karaba oo raba inuu qof kale u adeego asagina aan horey imaanin oo aanan ummadan waqtigiisa ugu hibeynin inuu aqoonta Ilaahay u siiyay iyo sharafka iyo sumcadda iyo qadarinta ummadda uu ku dhaxaysto iyo fahamkiisa inuu uga qayb qaato inuu dowladnimada Soomaaliya geliyo oo uu rabo in isagoo iska fadhiya dowladnimada Soomaaliya isoo noqoto kaasna Ilaahay hortiisa iyo taariikhda Ilaahay waa weydiin doona isagana mas-uuliyadda waxbuu ka leeyahay oo qof ay mas-uuliyaddaas ay ka maqan tahay isagana maaha oo ama qof sax ah soo qadimi waayo hadduu qofka sax ah soo qadimi waayo ama isagu soo qadimi waayo ama ugu yaraan uu dhihi waayo war qofkaas maaha qofkii hawshan u dirsan inagu matali lahay ka daayo oran waaya isagana mas-uuliyaddaas waxbuu ka leeyahay marka mas-uuliyaddaas waa la wada qaadanayaa waxaan rajaynayaa marka iyadoo taas laga duulayo maanta mar kale ayaa la marayaa in wareeg cusub iyo kala beer cusub hadda mar kale ceelkii la jooga baarlamaankaas ciyaal yaryara wiilal yaryaroo dhalinyaro ah iyo gabdho yaryaroo dhalinyaro ah oo dowladnimada iyo waxa laga shaqeynaya aan garanayn ama qof weyn oo la yaqaano dhaqankiisa inuu ummadda dhan ay u saaran tahay burjiko karsanaya oo kaashgaraysanaya yaan loo soo dirin dalkaas ha loo soo diro xil dhibaano mas-uul ah qofkii doontaan dartaan ka xishoonaya inay lacag qaataan ka xishoonaya xataa hadday lacag qaataan inay 10 qof ka qaataan la yaqaano xil murashaxa uu la fadhiyo la yaqaano oo lagu ogyahay 10 guri aan gelin habeenkii oo aanan mataqaanaya marba mid lasoo negotiate gareyn inuu lacag kasoo qaadanin haddii uu qof la negotiate garayo kala negotiate gareynaya dalkan waxa uu u qabanayo iyo yacni iyo fikirkii siyaasadeed kaliya ee laakiin uusan kala negotiate gareyn oo kala gorgortamin inta lacag uu ku siinayo ka fakerayo guri qabyo ah oo dhistay qaar baa waxaa la ii sheegay inay guryo gataan dhulal gataan oo dhismo ku bilaabaan marka ay xildhibaanimada helaan oo uu ogyahay isinkii soo diray ninkaas inuu baarlamaanka doorashooyinkeeda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa madaxweynaha lacagta uu ka soo qaato uu gurigaas ku dhisanayo qofka noocaas marka haddii aad hadhow intaad soo dirsato aad tiraahdid wixii ka dhasha ama hogaan uu doortaa noqoto ama hogaan uu doortay khaladaad u sameeyaa noqoto aad hadhow ka qaylisidoo tiraahda war dalkan xagu u socdaa dalkan wuxuu u socdaa meeshii aad u dirtay mas-uuliyaddaasna waxbaad ka leedahay marka waxaan rajaynayaa in ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ay gartaan 2, 3, 4 heerar kala duwan ama heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay ku barteen in xil dhibaanka uu yahay lifeline xil dhibaan dalkan matali kara dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka qaadan kara hoggaan saxa dooran kara ku ilaalin kara inay u soo diraan ka fakaraan haddaysan u soo diran iyaysan hadhow la yaabin eedda aakhiro iyo adduun in Ilaahay hortiisa iyo taariikhda iyagana soo